naadiga horumarinta iyo ilaalinta deegaanka ee gobolka Sool ayaa maanta gaarsiiyay goobaha waxbarashada jaamacadaha dugsiyada sare masaajidada iyo goobo kale oo badan 200 oo geed oo ay ugu talagaleen in goobahan lagu beero naadigan oo ka shaqeeya horumarinta deegaanka beerista geedaha iyo bilicda deegaanka ayaa sheegay in ay dhirtan ugu talagaleen in kor loo qaado bilicda deegaanka gobolka Sool marka koobaad waxa ma hadda iska ilaahay kaasoo noo suurtageliyay inay dhirtan noo timaado noogana timaado deegaanka buu hodle waliba saxan soo noo soo dhiibaan waliba ay laas caanood noogu timaado naadiga horumarinta deegaanka nala yiraahdaa waxaan doonaa inaanu bilicda gobolka soo celinno dhirayno qurxinno gobolka markasta waxaanu ka shaqeynaynaa horumarinta deegaanka dhirtana waxaanu ugu talagalnay goobaha waxbarashada sida jaamacadaha sekondariyada iskoolada masjidyada dhammaan goobaha publicga annagoo ah naadiga horumarinta deegaanka waxaan maanta u qaybinay magaalada dhir badan oo gaadhaysa ilaa 200 iyo dheeraad dhirtaas oo ay qaybiyeen aanu qaybinay annagoo ah naadiga horumarinta deegaanka waxaynu nooga timi saxan soxo urur la yidhaahdo oo ku yaala Boohole NDO la yidhaahdo yuri iyaga laftooda waxay ku beeraan magaalada Boohole waxay mashruucan wuxuu ka yimaadaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland mashruuc ka yimi weeyaan oo aan Soomaalinka Finland ka yimi Soomaalida xaggaas joogta ka yimi marka mashruucan waxaa beertay oo soo saartay dhakhaatiirta dhammaan goobaha public oo dhaan u qaybinay annuna doonnay magaalada Bilicda dib soo celinno runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhirtan quruxda badan ee noo keeneen dhalinyaradan ka socota ilaalinta deegaanka ama horumarinta naadiga horumarinta deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhirta aad iyo aad baan ugu baahanayn iskuulka aad buu ugu baahan yahay waxyaalaha maanta maarka iskuulka runtii ugu baahan yahay waxa weeyaan dhirta ugu kow ah baahiyo way badan yihiin 1, 2, 3, 4 way laakiin ta koobaad runtii waa dhir weeye aad bay u mahadsan yihiin ururka daryeelka deegaanka naadiga horumarinta deegaanka ee noo keenay dhirtan waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa oo waxtarkeedii la arkay oo aan cidda maal gelisana ee dowladda Finishka ama Finland iyo saxan soxo inay waxtar weyn u geysteen gobolka Cayn iyo gobolka Soolba maxaan ku raadaa waxaan u mahadnaqayaa nimanka activatoriska ah gaar ahaan Kobre oo saaxiibka ah waxaan leeyahay saaxiib waxa fiican gobolada haddii Cayn laga hirgeliyay dowladda Finishku inay gobolka Sool iyo gobolka Sanaagna ka hirgeliso mashruucan waxaan u mahadcelinayaa ururka naadiga dhalinyarta ururka naadiga horumarinta gobolka deegaanka oo naga muxuu ahaa noo keenay muxuu ahaa dhir ay ugu talagaleen inay gobolka u qaybiyaan aad baan waa markii labaad Mawlid Ismaaciil Haradigeed Somali News TV Lascaanood.